soo celinno kalsoonida ay dadweynaha reer Togdheer ama gobollada bariga Soomaaliland ay ku qabeen isbitaalkan guud ee magaalada Burco oo kalsooni weyn maanta ku qabaan xaaladda isbitaalka gobolka Togdheer oo ah magaalada xadii labaad ee qaranka. Waxyaabo laga soo sheegay dhakhtarka ama ka jira oo ah in dadka aan awoodi karayn dhaqaale ahaan in laga saaro muddooyinkii u dambeeyay magaalada Burco waxaa ku soo badanayay goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay kuwaasi oo ay furteen dhakhaatiir ka soo jeeda gobolka Togdheer oo wax ka soo bartay dalka dibadiisa iyo dhakhaatiir carbeed haddaba isbitaalka guud ee Burco waa isbitaalka kaliya ee ugu weyn isbitaalada ku yaalla gobolada Bari waana isbitaalka inta badan la keena dadyooga kala duwan ee xanuunadu la soo gudboonaadaan kuna dhaqan gobolada Bari maamulka isbitaalka Burco waxa uu inta badan ku celceliyaa in adeegyada isbitaalku ay yihiin kuwa bilaash ah isla markaana aan wax lacag ah aan laga qaadin bulshada arrinta maamulka ayaa noqotay mid waxba kama jiraan ah siyaasi Saleeban Ibraahin oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer ay tahay iminka mid aad u liidata waxaana uu sheegay in isbitaalka Burco laga qaado lacago shacabka maamulkuna uu hore u sheegay in ay bilaash tahay daawadu sidoo kale waxa uu sheegay in habeenkii aan la gelin isbitaalka dhakhaatiir isla markaana ay joogaan isbitaalka arday uu sheegay in ay ku toobartaan isbitaalka isla markaana aan la tacaali karin xaaladahooda dadyooga kala duwan ee habeenkii la keeno siyaasigu waxa ugu baaqay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland in uu si degdeg ah wax uga qabto xaaladda isbitaalka guud ee Burco oo uu sheegay siyaasigu in ay tahay mid iminka aad looga dayrinayo gudaha isbitaalka waxa kale oo iyaduna meesha cabashada soo noqotay goobjooga aanu ka nahay ay tahay in aan heegenka lagu qorin dhakhtar gobolka Togdheer ee neerf dadka lagu sii daayay marka waxaanu leenahay waan wasiirka cusub ee caafimaadka ugu baaqaya shaqada ugu horeysa meelaha aad ka bilaabaysa waa gobolka Togdheer waxa weeyaan waa isbitaalkii oo maanta dayacan ayaa jira waxa weeyaan guudka uu ka qurux badan laakiin hoosta shaqada ka socota ma fiicna haddii ay tahay adeeg ahaan iyo haddii ay tahay lacagtan dadka la leeyahay bixiya maanta way noogno shacabka Soomaaliland waxa kala goostay sixir barar sidaa awgeed cashuur bixiyayaasha shacabka Soomaaliland waa in dhaqaalaha ugu badan la geliyo caafimaadka dadkana waa in aanay u dhimanin iyada oo aan dawla aan qofka marka la yiraahdo haddaanu lacag bixinin dhakhtarka waa laga saaraya de waxa weeyaan dhakhtarka hortiisa inuu ku dhimato marka wasiirka waxaan ugu baaqayaa arrintaas aad wax uga qabo qayladii isbitaalka Hargeysa waynu la soconay marka waxa weeyaan hawsha caafimaadka wasaaraddaas waa inaad wax ka qabato xaaladda isbitaalka guud ee Burco ayaa iminka ah mid aad u liidata Cabdullaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi Horyaal TV Burco